kulankani waxaa toobar aqoonid ballaadhan oo ku saabsan caqiidada iyo sidoo kale to manhajka lusu nool jameeca oo mudulaba casha ka soconaya matadka saalixiyada magaalada burco ayaa si rasmi ah loo soo gunaanaday kulan aqooneedkan ayaa waxaa iska kaashaday jaamacadda najax iyo sidoo kale hay'adda geeska afrika ugu horreyntiiba waxaa kulankaasi laga soo jeediyay qodobo laga soo saaray intii uu socday ahlusunnuhu waxay dhexdhexaad u yihiin firaqa oo dhan bay dhexdhexaad u yihiin baab xagga caqiidada iyo camalka iyo axkaamta iyagaana ugu khayr badan uguna wanaag badan uguna toosan uguna cadaalad badan sida islaamku dhexdhexaad ugu yahay diimaha oo dhan ayay waxaan ahlusunnana firaqa oo dhan waxaan dhexdhexaad ugu yihiin natiijada labaad ahlusunnuhu waxay xoogga saaraan musannafaadka iyo kutubta caqiidada ee ku baaqaysa ee ku yeedhaysa in xidhiir toosa lala yeesho kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam qodobka saddexaad in laga digo madaahibta iyo firaqa lunsan ee leexsan ee ka leexday manhajkii toosnaa ee ahaa manhaju ahli sunnati waljamaaca qodobka afaraadi wuxuu yahay culummada ahlusunnuhu qadiiman wa xadiidan kuwii hore iyo kuwii dambaba waxay ku bixiyeen juhuud xoog leh sidii ay u caddayn lahaayeen jidka toosan ee ah jidka waxaweyn ahlusunna waljamaaca ay una caburun lahaayeen ee u madax jabin lahaayeen firaqa lunsan ee ka leexday jidkii xaqa ahaa iyagoo isku hortaagayay taas markaa waxay adilla cadcad oo sax ah qodobka shanaad iyo natiijada shanaad waxay tahay in lagu dadaalo oo xoogga la saaro qur'aanka iyo culuumtiisa iyo sunnada saxiixa ah laguna dadaalo waxaweye in sii waxa weeyaan habboon siday tahay loogu tadaburo kitaabka rabbi subxaanahu watacaala qodobka lixaad wuxuu yahay ahlusunnuhu waxay dhexdhexaad u yihiin firaq badan oo ka mid ah firaqa islaamka gaar ahaan baabka iimaanka waxay dhexdhexaad u yihiin qolada waciidiyada la yidhaahdo ee nusuusta goodiga qaadatay oo keliya iyo qolada waxa weeyaan nusuusta musaamaxada inaan qofka loo qabanayn dunuubta oo aanu qofka dembiba wax ka dhibaynin labada qolo oo qoloba daraf ay taagan tahay bay ahlusunna u dhexeeyaan waxay u dhexeeyaan ahlusunnuhu waxa weeyaan kuwa sifaadka ilaahay ka madhnaysiinaya ee diidaya iyo kuwa ilaahay ku shabahaya khalqigiisa waxay u dhexeeyaan kuwa la bini aadanku waa qasban yahay oo ficil kasta uu sameeyo oo ku qasban yahay ficilkaasi ama macsi ha ahaado ama daacaha ahaado iyo kuwa leh waxa weeyaan qadarka ku talax tegay mu'tamarku natiijooyinka ka soo baxay waxaa ka mid a in laga digo firaqa shiicada gaar ahaan isnay cashariyada caalamka doonaysa inay ku faafiso waxaan madhabkeeda haddaamka ah ee dowladda eeraan ay horkacayso mu'tamarka natiijooyinka ka soo baxay waxaa ka mid a inaanay wax suurtagala ahayn in laysu soo dhoweeyo shiicada iyo sunnadu geesta kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda najax gudoomiyaha hay-adda geeska afrika iyo sidoo kaleeto culimo iyo cuqaal tiro badan kuwaasoo ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulan cilmiyeedkani waxay walaalayaal tilmaamayaa jaamacatu najax oo aad wada garanaysaan jaamacad gobolka tog dheer aasaaskeedu uu yahay culimo reer somalilan inay aasaaseen oo loo aasaasay ummadda loogu gargaaro oo aqoonta islaamiga ah laga haqabtiro akhtaada iyo khaladada diimeed ee dadka qaarkood ay ku dhacaanna in la toosiyo dadkana aqoon ay u yeeshaan shareecada ahdaafta warwanaagsan loo aasaasay mabaadida ay jaamacatu najax aaminsan tahay waxaa ka mid a ashraaka in wax la wada yeesho walaalayo sharaf bay noo tahay inaan maanta kala soo qayb galno jaamacadda najax kulan cilmiyeedkan la qabtay ee labada ishi socday aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay labada ishi waanu joognay ujeeddada loo qabtay kulanka cilmiga wuxuu ahaa in ahlusunna waljamaaca in dadka loo sheego caqiidadiisa oo loo bayaamiyo laabtana la ballaadhiyo ilaahay waxaan ka baryaa ilaahi subxaana watacaala jaamacatu najax inuu ilaahay subxaana watacaala magaca u qaado dhammaanba mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay aad iyo aad baan u mahadinaa mashruuca noocan oo kale ah waa mid ay bulshada u baahan tahay weliba qodobkan ku saabsanaaye ah ahlusunna waljamaaca oo in dadka loo sharaxo ah wixii lagu celceliyey moogtahay haddii wax lagu celceliyey waxaa lagu celceliyey un bay dadku u qaadanayaan ahlusunna waljamaaca marka magacaad maqasho cid gaaraba imanka dadku u qaataan marka in dadka laga saaro oo loo sheego weliba lagu celceliyo anigu waxaan u arkaa inay tahay muhiim kulamadan ama munaasibadan qodobada kasoo baxayna 12 ahaa ee halkan laga akhriyey waxaan leeyahay yaan laga hadhina horta haladaba galo waxaan aada ugu ducaynayaa muntaqahan aadka u kariimka oo runtii wax badana loo baahnaa ka hadlay loona baahan yahay in halka uu joogo laga sii ballaadhiyo runtii mawaadiicda noocan oo kale ah iyada oo waqtiga kooban ee jaamicaddu ay jirtay ama da'deeda aynu ognahay haddana ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu waafajiyey mashaariic fara badan oo dalka iyo dadka
يدين يدعوة يبرشين تلا كلامه وحطرة إن إلهي قعدته وكحقيقيه إن إلهي هو هبرك الجامعة ده حلو بهاي الدعوة ده إن دي بدل وصارة إن يد اللقيه إن تولو إن كلقيه إن علم قال صوبر نجاي هون تيات كوفرها بدن يكيه هلا وهاي زينبا إن عدتك أينو أوجي إنه أو برتود اللوجيه أي لو بهاي سب برشين يدت كينو أيو إصلاحان هوش تاني وهاول آدو خير بدن قبل كنوا بهاي هاي وحنونا كفلينا هديت هاي جامعة ده يا هديت هاي مارك تمحيته هي ذا كلاس إذا قرن أفريقيا هي جمعية الكرم وكلايو وحلم ذا مارك تمحيته دقول كي يدق ماذا لبذا ونكسر دوينينا هاي تقرن أفريقيا الخيرية وأنا حين حيابها أي قبطكو أنا أرتني حين نرنتي يوم قد كعين وحبذا دل كان أوقبتي قبل كين أوقبتي يسكس هذا حوري وما مرك يقول رئيسي إيش وده كرا سك عشان كل العلمية عن كنيو كلاتا كم عدد نجح يسود كلاتو هاي دقيس كافريكا وخالد بكيله فغانا رجع حرتها ستار تي في برعو.